halkan waa telefishinka City xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waxaan ahay Umar Yuusuf Maxamed qodobada aad daawan doontaana waxa kamida gudoomiye Mursal oo sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho dadban xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka dooday akhrinta labaad ee arrimaha xisaabta siyaasadda dalka madaxweynihii hore ee Puntland oo maanta lagu aasay magaalada Garowe ee maamulkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo xilki la wareegay kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka oo lagu qabtay dhusama reeb dab qasaare geystay oo ka kacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari beelo walaal ah oo ku dagaalamay gobolka Sanaag oo heshiis la dhaxdhigay iyo taliyaha qaybta lixdanaad oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ku soo dhawaada iyagii oo intaasi ka faahfaahsan